waliba ila tagen far arizona oo kumid ah dadka inta badan baraha bulshada caanka ka ah haddii aad leedahay youtube iyo tiktok ba farayaha dhowow ciyaarta galabtii arigaas dhowow ciyaarta galabtii aad iyo aad aan failant taayir saaytad taageer kaaraan wali ahay kaaraan ay tolko badi aad iyo aad dareenka ku waran markum dareenka failan yahay madu ani ciyaartooday tartanka la ku reebi haddana dareenka walaa ma isku bedelin failan caadi leekin hata caadi le marka may rajays markan ay kulamada socdaan degmada siin kubadeed may ilaata hadda wali bar rajay degmada aan hoob tartanka in kareebti in iyo kareeb iyo la fadhay way fariye eeda uma santa eedi eed sinuma santaan hormar si rajay.